xildhibaanada golaha wakiilada ka tirsan ee kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa si cad uga horyimay heshiiska aqoonsi ee Soomaaliland iyo Itoobiya ay dhawaan wada galeen waxana maalmihii ugu dambeeyay socday qorshe ay isku kaashanayaan Soomaaliya iyo Djibouti kaasi oo ay ku doonayaan gobolka Awdal inay kaga bilaabaan qalalaase hadaba maxay ku diideen in la aqoonsado Soomaaliland mudanayaasha ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal maxaynu si ka ogaan karnaa kacdoonka laga wado galbeedka iyo bariga Soomaaliland ee ay ku hawlan yihiin Djibouti iyo Soomaaliya dadaalka geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku bixinayaan kacdoonno ka bilaabma Soomaaliland hadalka xildhibaanada cida ka dambaysa iyo doorka Soomaaliland ayaynu warbixinteena ku soo koobaynaa tan iyo markii bishii koobaad kowdeedii ay heshiiska wada galeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaare Abi Axmed ayaa xisadda siyaasadeed ee gobolku cirka isku shareertay iyadoo ay Soomaaliya iyo Djibouti u xusul duubayeen sidii ay safkaradkaasi u joojin lahaayeen halka ay Soomaaliland Imaaraadka iyo sidoo kale Itoobiya oo isku dhiniciina hore u sii wateen qorshahooda fulintiisa kaasi oo waqtigan xaadirka ah gabagaba ku dhow Muqdisho ayaa isticmaashay awood kasta oo ay heshiiskaasi isku hortaagi karayso hase yeeshee waxa ay kala kulantay guuldarro iyo wajigabax siyaasadeed markanse waxa ay dhaqdhaqaajinaysaa qorshaheedii ugu dambeeyay rajadeeduna ay ku xiran tahay taasi oo ah inay ka sameeyso qalalaasi iyo kacdoonno galbeedka iyo bariga Soomaaliland iyadoo oo kaashanaysa garaadada bariga Sool iyo madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle qorshahani oo si weyn ay ugu dadaalayaan Soomaaliya iyo Djibouti ahna rajadoodii ugu dambeysay ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa la arkayay in loogu magacbixiyay madaxweynaha gobolka Awdal kaasi oo si weyn loogu baashirayo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya waxana ay talo isugu geeyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle in Soomaaliland laga jaro gobolka Sool iyo gobolka Awdal kadibna hal deegaan oo ah beesha dhexe halkaasii la isugu reebo sidaasina ay ku soo afkooyaan hammigii iyo hadafkiisii soo socday 33 sanadood ee ay Jamhuuriyadda Soomaaliland ku raadinaysay aqoonsi caalami ah madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo dadaalada tan isagu qori horaad u ah ayaa waxa uu qaaday dhowr tallaabo waxana koow ka ahaa inuu shiriyo madax dhaqameedka mucaaradka iyo siyaasiyiinta deegaamada galbeedka Soomaaliland kasoo jeeda iyadoo ujeedayaashii halkaasi lagaga arrinsanayayna ay koow ka ahay sidii jabhado hubaysan looga samayn lahaa gobolka Awdal Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qaaday tallaabo labaad oo ka dhanaa Soomaaliland taasi oo uu ku casumay garaadada magaalada Laascaano ilo wareedyo hoose oo xugugaal heshay ayaana sheegaya inuu ku dhiiri gelinayo sidii ay u qaadi lahaayeen dirir kale oo ay ku dhammaystirayaan labada gobol ee looga baahan yahay ayna ku noqon karaan maamul goboleedka madax bannaan Soomaaliland qorshaha saddexaad ee uu ku hawlanaa Ismaaciil Cumar Geelle una muuqda inuu suurtagalay ayaa ahaa in xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Hargeysa ee metela gobolka Awdal ay ka soo horjeesteen heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya sida oo kalena sheegaan in aanay Soomaaliland geli karin heshiis caalamiya sida kan oo kale maadaama aanay ahayn dowlad madax bannaan oo weli aqoonsi heshay waana aragtidii ay ku anducunayeen siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya waana sababta ay u soo bandhigi waayeen tusaalayaal muuqda oo ay kaga soo horjeesteen heshiiska Soomaaliland mudanayaasha golaha wakiilada ka tirsan ee laga soo doortay gobolka Awdal ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo warbaahinta xugugaal heshay ayaana sheegaya in Itoobiya goobta laga siiyay fariisinka military aanay ku oolin gobolka Awdal sababaha ay xildhibaanada tan ka tirsan golaha wakiilada u soo bandhigeen doonistooda iyo damacooda ka hor imaanshaha heshiiska Itoobiya ayaa waxa uu ku xuliisan yahay dadaalada ay wadaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo heshiiska dowladda Itoobiya geed dheer iyo geed gaabanba u koray sidii ay u joojin lahaayeen hase yeeshee ku guuldareystay doorka Soomaaliland iyo dadaalada ay wado xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa waxa koow ka ah in la xiro xuduudka Djibouti iyo Soomaaliland u dhexeeya iyo in lala socdo dhaqdhaqaaq kasta oo ay qalalaasi iyo kacdoonno kaga samayn karaan gudaha Soomaaliland Soomaaliya iyo Djibouti